madaweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane ismaaciil cumar geyle ayaa maanta geli dambe waxa uu ku soo laamay dalka kadib markii uu kasoo qayb qaatay labo shir madaxeed oo caalami ah waxaa hortaba madaxweyne geele uu dalka kenya oo kaga qayb qaatay shirweynihii caalamiga ee qaramada midoobay ay soo qaban qaabisay ee dhinaca deegaanka looga hadlayay kaasi oo qayb ka ahayd dhowrista deegaanka badda iyo beriga intaba waxaa kale o madaxweynaha jamhuuriyadu uu magaalada antalia ee dalka turkiga kaga qayb qaatay cadadka saddexaada ee shirweynaha dhinaca diblomaasiyada kaasi oo dalka turkigu martigeliyay sanadkani waxaana ay hayd howlahaasi shaqo ee madaxweynaha jamhuuriyaddu dalka dibaddiisa uga maqnaa iyada oo maanta gelin dambe madaxweynaha jamhuuriyadu uu kusoo laamay dalka